ay ku soo duureen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka kareystaan. Runtii waxaanu go'aansanay sidaad nagu amaa oo saldhigyada oo dhan iyo kontaroolada waxa yaala gaadiid ka badan 200 waana wadaynaa. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaynaa inaad xafiiskayga nagu soo booqatid adigoo saakara shaqada nagula jiray. Sida aad ka dhawaajisay iyadoo ayaamahan babadoog magaalada saaraa saaka waxaanu ku tallaabsanay kadib markaanu ogaanay in dadkii la barakicinayo maatadii maaragtay la cabsi gelinayo ay ku soo duureen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka kareystaan. Runtii waxaanu go'aansanay sidaad nagu amartayba inaanu joojino dhammaan gaadiidka baxaya iyo kasoo gelayaba. Waana dhaqan galay sida aad aragtid oo saldhigyada oo dhan iyo kontaroolada waxa yaala gaadiid ka badan 200 waana wadaynaa. Waxaana weliba aan u sheegaynaa inaan ilaa amar dambe halkaa ku xidhnaan doonaan dhammaan mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee saldhigyada ka howlgala iyo taliyayaashooda. Waxaan leenahay gaadiidka wax dhaqaaqi karaa ma jiro, fura la siin karaa ma jiro, gaari la fasixi karaa without permission ma jiro. Arrinta amar baanu ka bixinay, waynu fulaa. Waxa la wixii noocooda oo doonaya dadka inay daabulaanna waa in lasoo qabtaa iyadoo la dhaqan gelinaya awaamirta amni ay magaalada lagu dejinayo. Duulaan baa lagu soo qaaday, waxaa magaalada yimi 100 bas iyo gaadiid oo aan magaalada ka shaqayn jirin oo dadkii ceer gabaal la buubayo dhaqaale laga sameynaya loo soo diray. Digniinka oo dambaysa tallaabada gaadiidka lagu xirxiray. Ta ku xigta waxaanu tallaabo kaga qaadaynaa nimanka kaariyaasha ah ee guryaha garaacaya ee dadka barakicinaya ee shilin xaaraana ka sameynaya, iyagana tallaabada ku xigta hadda u digaya. Magacyadoodaanu haynaa, liiskoodaanu haynaa, waxaanu leenahay gaari dambe iyo guri dambe oo gaari hortaagaya kaarigoodaanu qabsanaynaa baaraynaa. Kaariyaasha, nimanka kaariyaasha ah ee dadka guuraya kareynaya waa tallaabada taa loogu xigta. Tallaabada saddexaad iyo digniinta kalaanu diranaa waxay tahay shirkadaha transportationka ama socdaalka ee dadka gura ee gobollada u kala goosha muddada ilaa amar dambe oo guddiga nabadgelyo xayiraada qaado oo magaalada xasisho, iyagana socodkooda waanu joojinay. Waxay la mid yihiin kuwa la xidhay oo kale, ha ku haystaan xeryahooda iyo guryahooda, ha ku haystaan gawaarida. Dad la qaadaya ma jiro, cid safri karta ma jirto, haba yaraatee. Ogeysiiskaasi waxaanu jecelnahay saxaafaddu inay meel walba gaarsiiso oo aad loo faafiyo dadka ehlulxalli walcaqdiga ah ee guurtida ah ee waxyaqaanka ah salaadiinta iyo cuqaasha aqoonyahanka. Waxaanu leenahay arrinta ha laga qayb qaato, kii dadka barakicinaya inaa lasoo qabto waa dembiile, dadkana ha la nageeyo. Dadka maatada waxa loo sheegay beenta ah amni ma jiro, maxaan ku dhahdaa lama heshiin, waxaa la shubaya waa been. Iskuulladii baa la furay, wax waliba sidoodii bay u shaqaynayaan, saldhigyadii baa idiin shaqaynaya, amnigiina dowladda damaanad qaaday, ciidamada booliiska idiin diyaara. Waxaan leenahay dadku haystashiyaan, cidna cid kama caruur jecla. 20 baa ii jooga aniga maalintay qaxaan qaxa, ninka u dambeeya oo argaaba joogaya waa aniga. Waxaan leenahay meel aanan anagu ka qaxin oo aydan naga naf jeclayn oo aydan naga amni jeclayn, dadka maatada ayaan laga qaxinin. Dadka maatada waxaan la isdejiyaa, waa propaganda wax laydin sheegayaa. Amni daqan ma jirto, dad islaynaya ma jirto, dad waxaan kaloo boorinaya amaanaya dhalinyarada gruubada ah ee dumar leh rag leh iyagoo betelaya bulsho weynta ceergaabo baaqyada nabadeed soo jeedinaya oo faafinaya. Waxaan xambaaraynaynaa dadka sida qabyaaladaysan media uga hadlaya oo dadka beelaynaya oo dadka maaragtay dagaalka ku guubaaminaya, dembi weeyaan laiskula xisaabtami doono hadduu saxufiga yahay iyo hadduu kan codka duubayaba yahay. Wixii mas-uuliyad daraa cidii laba qaadan doonta. Digniintaas waa kaba dambays. Hadhow hebel maxaa lagu qabtay iyo wariyaa la xidhay iyo nin dhalinyaraa waa halka laga qabtay iyo waxaa sima iman doonto. Sharcigu dadku waa u siman yahay, ninkii dembi wax dadka dembi ku ah dhexdooda oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo nabadgelyadooda shilidu ku ah ku hadla ama duuba waa dembiile. Tallaabaan waa ka qaadanaa. Aad baad mahadsantihin saxaafadda inta wanaagsan sida fiican noola shaqaysa ee warka nabadgelyo tabisa oo mahadnaqaynaa inta